qaar kamida masuuliyiinta sare ee xisbiga UCID ayaa waxa ay maanta magaalada Hargeysa ku soo dhaweeyeen. Sarkaal sare oo ka tirsan ururka loo yaqaan Austral Democratic Foundation oo ka dhisan dalka Chile ee qaarada America. Ururkan iyo xisbiga UCID waxay ka wada tirsan yihiin xisbiga loo yaqaan Radical Socialist Democratic Party oo ah urur ay ku buhoobeen 168 dowladood oo ka mid ah dunida. Sarkaalkan sare oo lagu magacaabo Christan ayaa waxa uu dalka u yimid sidii uga qaybgal lahaa shirweynaha afraad ee xisbiga UCID, kaas oo bishan gudaheeda ka dhici doona magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay xogeyaha arrimaha dibadda ee xisbiga UCID, Hibaaq Cali Maydalaalis, iyo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga UCID, Siciid Cumar Axmed Siciid UCID. Halkan waxaa joognaa madaarkii Hargeysa Cigaal International Airport. Halkana waxaa kusoo dhaweyneynay delegation ka imaaday maxaa la yiraahdaa waddanka Chile oo Christian Jara. Marka halkan wuxuu u joogaa maanta inuu ka qayb galo shirweynihii afaraad ee xisbiga UCID. Waxaa jeclaan lahayn halkan waxaa nala joognaa guddoomiyaha iyo xogeyaha Maxamed. Marka welcome to Somaliland. Maanta waxa sharaf noo ah inaan madaarka Cigaal ku soo dhaweyno Christian Jara oo Chile ka yimi, soona socday in ka badan 25 saacadood si uu uga qayb galo shirweynihii afraad ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka. Sidan maalintii hore idiin sheegayba, xisbiga UCID wuxuu ka mid yahay Socialist International buu ka mid yahay oo ay ku buhoobeen 168 dowladood. Wufuuddii kale ka soo qaybgeli lahayd ay ka mid ahaayeen Secretary Generalka Socialistka oo la yidhaaho Luis Ayala iyo madaxweynihii hore ee Greega Jorge Papandreou. Waxay uga cudurdaarteen waqtigan oo cudurka COVID uu saameeyey dunida oo dhan iyo had iyo jeer xannibaad lagu soo rogay isu socodka. Waxaad halkaa ka garataa Christian Char in iyadoo dhibaatadaas oo dhammi jirto uu soo dhex jeexo oo yimaado oo waqti nala qaato halkan oo nagala qayb galo COVID-19 shirweynaha iyaga. Intaa wixii ka dambeeyana insha Allahu inaanu geyn doono aanu horumarka Soomaaliland aanu tusi doono si uu hadhowto warbixin uga bixiyo. Aad iyo aad ba umahadsantihi. Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay Mr. Christian. Waxaanu sheegay in ujeedada socdaalkiisu la xidhiidho sidii uga qaybgeli lahaa shirweynaha afraad ee xisbiga UCID oo dhowaan ka qabsoomi doona magaalada Hargeysa. Maxamed Mirqursame, Aerial TV, Hargeysa.